بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. مركا هوري قدوميها دقمدة بورصالح وغيها دقمدة بورصالح خليها بوليسكا maamulka guud ee degmada odayaasha dhaqanka intaba waxaan leeyahay assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh waadi salaamaya en degmada ambur saalax waa degmooyinka halbowlaha u ah dawladda puntland waa degmo xuduud la leh dhul badan oo deegaankan gobolkan la yiraahdo mudug oo ah gobolka ugu ballaaran xagga xuduudaha marka la eego degmooyinka Puntland. Maanta 13 la soo dhaafay waxaan joogay deegaanadan oo aan ku wareegayay oo indhayndhayn aan ku hayay wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta dastuurka iyo dhaqan celinta Puntland. waxay kormeer ku sameynaysay deegaanada ay saameeyeen abaaraha iyo mukhaadaraadka ka soo gala xuduudaha Puntland inta badan. waxaad ogtihiin wasaaradda cadaaladdu waxay abruuf garaysay golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta labadaba ay horgeysay sharciga mukhaadaraadka iyo khamriga waa la abruuf gareeyey. sidoo kale waxaa kormeer lagu hayaa iyagana sharcigii waxaa ka hirgalay sharcigii dugsi qur-aanada ee wasaaraddu ay abruuf garayso isagana baarlamaanka la horgeeyey. dalka sida ay uga socoto arrimaha diinta iyo dadka ka wada in la ogaado tirakoobna la sameeyo. waxaa kale oo jira wasaaraddu waxay qayb ka tahay shaqaaqooyinka ka dhaca deegaanada qaarkood, masaalaxadda beelaha dhexdooda, masaalaxadda maamulka iyo dadka deegaanka. sidoo kale barnaamijyada dawliga ah ee ka socda deegaanada ka baxsan laamiga weyn sida ay u socdaan oo ay u hirgaleen ayay wasaaraddu kormeer ku haysaa. maanta waxaan taagannahay Bursaalax oo runtii ah degmooyinka ugu korriimada badan gobollada Puntland mid ka mid ah, degmo xuduuda la leh dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, degmo xuduuda la leh Galmudug, degmo xuduuda la leh gobollada kale gobolka Sool iyo gobolka Mudug labadaba qaybisa weeye halbowle ah, ganacsiga iyo bucshurada ugu badanna ay dhex marto dowladdana runtii waqtiyadii dambe u ahayd target xagga canshuuraha iyo dakhliga dowladda u soo xarooda. waxaan aad ugu faraxsanahay hawlo yar oo halkan ka dhacay oo iska ma garanaysaa fududa inaan dhexgal ka samaynay oo aanu arrintaas dhammaynay. waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay maamulka degmadu inuu yahay maamul runtii hawlkar ah, shaqo la yaqaano deegaankan ka qabtay, ka shaqeeyey la dagaalanka mukhaadaraadka, la dagaalanka burcadda, la dagaalanka burcaddu noocyo badan bay leedahay, burcadda dhulalka iyo danta guud wixii qabsada ama ku soo duula inay la dagaasho maamulku
waxuu ku mahadsan yahay shaqada uu hayo ee dawliga ah ee dawladda uu hayo waana wixii loo igmaday oo dawladdu ay ugu xilsaaratay wey dadka reer Bursaale deegaanka reer Bursaale waxaan leeyahay maamulku si daacad ah oo xalaal ah oo nadiif ah ayuu u shaqeynayaa وين الله شقيسان وين تقرب استاكتان انت وكشقين يا دنتك انت وكشقين يا مصلحة ديغان كان يا دتك ديغان كا وين تكون قرب استاكتان بلو بحي قبائل فربدان ايا دقن قبائل كون كو ولا لوبان دق ماذا نسيد هرمر وقاري لهيد دق ماذا نسيد ونقل لهيد دق موين كا وقود داخلي كا وحصوصار كبادان هدي اهان لايد حق بيرها هدي اهان لايد حق عنشورها haddii ahaan lahayd xagga warshadaha haddii ahaan lahayd xagga xuduudaha haddii ahaan lahayd in bucshirada iyo dhaqaalaha dalka soo gala intaba en waxaan leeyahay dhibaato badan ayuu maamulku ku qabaa dadka deegaanka oo qarkood ay dariiqyada xiranayaan oo qarkood ay meelaha publiga oo umadu ay wada leedahay iska dhisanaya ama shaqada ka socota ka joojinaya looma baahna waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu u arko meel kasta oo dhismal ka socdo oo dan guuda inuu asagu inta garabka ka istaago qofka asagu raba inuu magaranaysa isha ka khalkhal geliyo in gacmaha laga qabto oo si guud gacmaha loogaga wada qabtaa loo baahan yahay looma baahna rabsho looma baahna qabaa'il isku dhaca looma baahna maamulka iyo qabiila isku dhaca looma baahna dhibaato iyo fidno in la abuuro waxa loo baahan yahay deegaanka amni iyo amaano in lagu wada deganaadaa loo baahan yahay looma baahna rabshooyinka noocaas oo kale ah